asha salaadiinta wax garadka aqoonyahanada kasoo jeeda beelaha laga tirada badan yahay ee ku nool gobolka Maroodije iyo sidoo kale gobolka Sool ayaa waxa uu xisbiga mucaaradka wadani u sameeyay harimo sharafeed bundhig u ah kusoo biiritaan ay kusoo biirayaan wax garadkani xisbiga wadani waxaana harimo sharafeedkan goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani oo qaasi salaadiinta wax garadka aqoonyahanadani loo sameeyay harimo sharafeedkan waxaana ugu horeeyay ka hadlay salaadiin oo qaar aqoonyahano kala duwan oo ku hadlayay afka beeraha laga tirada badan waxaana ka dhawaajiyeen inay ku soo biirayaan xisbiga mucaaradka wadani isla mar ahaantaasi ay codka siinayaan waxaana hadaloodii ka mid ahaa ufbaa la yidhi qabiil qabiil wax ma taro wix burburiye maahe maanta inagu qabiil kuma faanino waynan ka xoroobinaa maanta waxaynu ugu soo guntanaynaa qarannimada somalilan saynu badbaadin lahayn aan midnimo ugu badbaadin lahayd maanta waxa farxad ii ah inuu maanta garabkayga yimaado suldaan nadiif seed oo in badan aan la hadalnay in badan aan kaale suldaan xaqan buu yaalaa maanta xaqa maanta waddanka lagu badbaadinayaa waa halkane maanta aniga farxad weyn bay tahay inuu maanta garabkayga yimaado oo maanta aan meel hawsha ka wada wadno anigu horta waxaana kulmiye qofku inuu iscaddeeya wanaagsan kulmiyena waan ka soo baxay wadani baan ku soo biiray waxaan si qabaa muuse oo reer odowaaya iyo madhibaan iyo cali abukur hadday meeshan aan horta guushi weyn absiilma waxaanu ayn horta salaadiintii ka tirsanayd xisbiga kulmiye ee markii ay arkeen cadaaladda taalla xisbiga wadani markaanu eegnay siyaasiyiinta miisaanka ku lahaa xisbigii kulmiye ee gobolka gabeley kasoo jeeda ay u soo digaroteen xisbiga wadani cadaaladda taalla annaguna waxaanu go'aansanay inaanu ku soo biirno xisbiga wadani oon dastuurkiisa iyo nidaamkiisa markaanu aragnay ku qanacnay maxamed aan qaabil baan odayaashan un buuse u dee wuu qaabili waayey madaxtooyadan daray wasiirta madaxtooyadan war qaabil odayaashan abaaraha wuu qaabili waayey madaxweynahan masaajida tutulaatu taday dacantan qabsaday madaxweyne qaabil baan idhi odayaashii la qaabili waa waa 17 odaye wuxuu idu yidhi madaxweynuhu maxamuud xaashi baa qaabiliya u dee maxamuud xaashi waa laydu ballamiyey wuxuu fariin buu isoo diro wuxuu yidhi ma qaabili taro martaa waxaan is iri wartalow dadka talaba wuu qaabiliyaaye ma miduuta ursaday uu isleeyahay qaabilin waxa weeyaan hawshaas maalintaan anigu calooshaydu wareetay ee xusbidaad aan tan nafsadaydu ta dhammaatay maalintaas ahayd waxaa gabagabadii halkaasi ka hadlay siyaasi ismaaciil yare abiib diiriya nuur timacad waxaana ay soo dhaweeyeen wax garadkani ka soo jeeda beeraha laga tirada badan yahay waxaana ay sheegeen in xusbiga wadanu siinayo saamigooda waxaana ay yidhaahdeen nin hadduu soo tooso nin hadduu seexdu soo tooso soo isaguun maaha xukuumaddani waxay dhashaa soo iyadun maaha waxay maanta dhashaa hadday kulmiyo dhasho maxaa isbedelka dhacay waa maxay isbedel ma jiro waa iyadii una soo noqotay dadka waxaan u sheegaynaa waanu dadka ku waanaynaa war wax yar baa haray war fartiina hayarsanina war fartiinu iyo idin baabiinin war fartiinu iyo idin horseedin dagaallo sokeeye iyo balaaye iyo jin iyo abaar iyo jaan waa taas dulmiga maxaa dulmiga la yidhaa ninka sameeya iyaka lagu sameeya qaatuune odhan waaye war nagala bayn waa isku mid uun beeshu maadaama aad garateen inaad ku soo biirteen wadani meeshii xaqa ahayd ee ugu habuunayd baa ilaahay idin waafajiyey aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa waxaa laydinka doonayaana waxa weeyaan dadaal ballaaran inaad samaysaan anugu xaalkana ka odhan lahaa abiib baa ka yidhi safiirkuna inuu ka yidhaahdo iga horreeya ahayd markii hore abiib unbaan u daynay markan dambe anugu kumaan jirina waa layla gaaday waxaan leeyahay gacantiinu yaana idin gabin abdullahi maxamed faarax abdullahi red televishinka caalamiga galsan magaalada hargeysa